kulan ay isugu yimaadeen ehelada dadkii lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ehelada ayaa waxay wateen boorar ay kaga soo horjeedaan ciidamada Amison. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay carabka ku dhufteen inaysan daali doonin barnaamijyada iyo kulamadana ay wadi doonaan inta cadaalada ay ka helayaan. maalinkii 16aad ay maanta noo tahay oon barnaamij sameynayno ilaa hadda ma hayno wax oon ku qanacnona ma hayno. sidaa darteed meeshaan annaga dadaa waxaa yidhi iyagaa daalaya, dad dallaaleena aa yidhi iyagaa daala, haddii afar beri qaylqaylshaan annagu ma daalayno, ma ka nasanayno ilaa aan xaqaanyi ka helno. hilbaha go'go'anoo digfeeryaalna la duugi maayo annagoon xaqaanyi helin. waxaan adduunka weligeed ka dhicinaan ugu dhacay. caalamka waxaan u sheegaynaa Uganda inay dadkii shacabka ahay lay hayso, gaar ahaan dowladaha deeqa ku bixiya. dowladaha deeqa ku bixiya ha ogaadaano lacagtay bixiyeen inaan ku layhayo oo Soomaaliya lagu xasuuqayo. mudane ra'iisul wasaare mowdaa yaalla, mowdka in la asturo a shucuurtu ku degi kartaa. haddaan la asturino cawadaa ima la hilbi ay frijeerka ugu jiraan ay hooyadii soo booqahayso oo naagtiisii kor tagayso, xamaasad xumaa ka dhacaysa. mowdka in la asturo a xiisadu ku degi kartaa. adoon ka keenin haqana la asturi maayo. waxaan kaa codsaynaa mudane ra'iisul wasaare oo adiga kuugu soo godaynaa inaad joojiso waxyaabaha kaleetood dhibaatada inta taal aad wax ka qabato. waxaan ogeysiinaynaa qaramada midoobay UN-ka, xuquuqda aadimaha Amnesty International, waxaan dacwo ka nahay oo xaqayna aan ka rabnaa ha dheeraato ama haso dhowaatee Uganda inay dadkayni ay laysay naga soo garbaxdo hadday rabto darisnimo iyo walaaltinimo iyo ammaan. haddana waxay fartaysay dagaal ay fartaysay waa ilaamisay, iyadaa ilaamisay dadkiiyay dhammaysay. marka caalamka ma qabo, taas ma qabo. dimbi dagaal, dagaal dimbi waa, dimbi dagaal waay. waxay sameeyeen dadkiiyay ay dhammeeyeen. marka dadkaas meedkii waa noo yaala, lafiya meel noogu jiraan, meedkaasna la duugu maayo ilaa laga helo wax la yiraahdo nuqul, in laga helo nuqul. aan ka rabno anaga inay noo qoraan oo meedka lagu duugo. meedka dhintay dad loo duugaan rabaa, iska duug ma galo. marka Uganda waxaan ka rabnaa iyo safiirka u jooga Soomaaliya iyo Yoweri Museveni waxaan u diraynaa walaaltinimo iyo darasnimada waa goysay, ciidamada gooyeen xumaatidii timaada dhankaas kale anigu shuqul kuma lihin. mas-uuliyad oo qaada waa anaga. haddoo anagana xasuuqahay oosan ka hadli karin oo hooyo wiilla'aan ay noqotay, wiilna aabala'aan oo noqday, ilman abtila'aan ay noqdeen, ilaa hadda anaga u dulqaadamayno, mana fariisanayno ilaa 48 saacadood noogu soo jabaa waayo ra'iisul wasaare oo warcad oo naga sii waayo oo meedka intoo imaada asaga oo duugi waayo oo xalkeeda iyo wax dhan oo sheegi waayeen. waxaan codsanaynaa inaan anaga jihaadayno ay Golweyni joogi karin Amison, ilaa anaga waxaan xishmaynaynaa dowladdeena Soomaaliyeed, waxaan ku xishmaynaynaa waddanka ay joogaan Uganda. ayaga ma lahan dad Soomaaliyeeda iska leh, anagan dadka ay u joogeen ayaanahay. marka waxaan ku codsanaynaa ra'iisul wasaaruhu hadduu ka hadli waayo Golweyn ilaa iyo gobolad meelay joogayaan ma lahan Amison. hadday ayaga ilaalinaysa ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku eg yihiin, maxaa la dhahay madaxtooyada ay ku eg tahay, micintaasay u taliso anaga aysan noo talin, hanoo caddaysa anaga maxay ahayd iska elinayn Amison. Cabdiraxmaan Shoode, Universal TV, Muqdisho.